guddiga doorashooyinka koonfur galbeed soomaaliya ayaa bilaabay bixinta shahaadooyinka musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada koonfur galbeed soomaaliya waxaana musharaxii ugu horreeyey ee qaatay shahaadadaasi uu noqday sheekh mukhtaar roobow cali abuu mansuur sidoo kale ibraahim macalim nuurow iyo xuseen cusmaan xuseen calool kuuso oo iyaguna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilkaasi ayaa qaatay shahaadooyinka guddoomiyaha guddiga doorashada koonfur galbeed soomaaliya xildhibaan carfe ibraahim aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay bixinta shahaadooyinka la siinayo musharaxiintani oo shahaadadu nasiyo hayna waray buu ahaa sheekh mukhtaar roobow aw mansuur i shahaadada ka wareejiyo hayna soo dhowow sheekh mukhtaar roobow aw mansuur ilaahay oo carabka ah siin ka dhar shahaadadiiyo kiigi kaga doonsiyaan eedana mahadsantaa musharax madaxweyne mukhtaar roobow cali abuu mansuur ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii uu qaatay shahaadada u ogolaanaysa ka qaybgalka tartanka loogu loolamayo doorashada madaxweynenimada koonfur galbeed soomaaliya oo 17 Noveembar sanadkani ka dhici doonta magaalada Baydhabo. dhinaca kale wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda federaalka soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa si rasmi ah isaga casilay xilkii uu u hayay xukuumadda soomaaliya oo isna ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada koonfur galbeed soomaaliya balse weli qaadanin shahaadada u ogolaanaysa u tartamidda xilka koonfur galbeed anigoo ah cabdicasiis xasan maxamed ahna wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha waxaan go'aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo aan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay maadaama aan ahay musharax madaxweynaha koonfur galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin sidaas darteed ayaan waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeydii aana galo sidii aan ku noqon lahaa aan ku qaadan lahaa aan registrationka ku suubsan lahaa waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqeynayn aadan ugu mahad celinayaa shaqada fiican oo iyo sida wada jirkoon u wada shaqeynay waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo maadaama anigoo aan go'aansaday inaan tartankaas aan ka qayb galo waana u mahad celinayaa xukuumaddii iyo tiimkii aan isla shaqeynaynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeynaynay 11 maalmood ayaa ka harsan doorashada madaxweynenimo koonfur galbeed soomaaliya waxaana u tartamaysaa musharaxiin fara badan balse ilaa ay iminka 3 ayaa qaadatay oo keliya iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya oo ah musharax isna u taagan xilkaasi mar labaad inuu u tartamo ayaa la sheegayaa inuu isaguna ku dhawaaqi doono inuu ka harayo tartankaasi sida laga helayay ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada walow aysan sugneyn haddana jiritaanka warkaasi ayaa ah mid sii xoogaysanaya la arki doone wixii warar ah ka soo kordha mukhtaar sheekh aadan dalmar telefishinka iyo raadiyaha dalsan
برشون ويني بيدا وجناي.